iyadoo si rasmi ah ugu beegnayd xafladda sanad guurada ururka hodan ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay. Waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Ugaas Mustafa Hospital ee magaalada Xariirad. Ururka hodan oo ka mid a ururada ugu baaxadda weyn degmada Xariirad ayaa waxay markii ugu horreysay qabsadeen xafladii sanad guurada ee waqtigii la aasaasay ururkaasi. Xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ururkaasi hodan Qalin Cumar Cilmi, Xildhibaan Axmed Yaasiin, Maxamed Barkhalle, guddoomiyaha ururkaasi Tawakal, guddoomiyaha ururkaasi Wadajir iyo guddoomiyaha ururkaasi Mustaqbal. Waxayna guud ahaanba soo dhaweeyey waxqabadka baaxadda leh ee ururka hodan muddooyinkii ugu dambeysay ee degmada Xariirad uu ka hirgeliyey, taas oo ahayd barnaamijkii dhaqanka ee sida weyn loo soo agaasimay soo dhaweyntii ambalaaska dufcaddii horeysay ee qalanjabisay ee ka baxda dugsiga Sacdadiin Secondary School. Soo dhaweynteedii dayrka dugsigaasi ururka hodan ayaa sidoo kale madashani waxa ay ka sheegeen in $500 ay ugu deeqeen dhismaha dayrka Ugaas dhismaha dayrka dugsiga Aadan Bile Secondary School ee magaalada Xariirad. Haddaba ugu horreyn munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Cismaan Dhagaweyne, isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ururkani uu leeyahay iyo waxqabadkiisa baaxadda leh ee la taaban kara muddooyinkii ugu dambeeyey u qabsaday. Haddaba madashani waxa ay kulmisay siyaasiyiin, aqoonyahano iyo dhallinyaro aad u tiro badan, waxaana lagu falanqeeyey ururka hodan waxyaabihii uu ka qabtay degmada Xariirad, taas oo ah baahiyo la taaban karo muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: maanta halkan waxaan isugu keen yeelnay anigoo ku hadlaya magaca ururka hodoon, sanad guuradii ururka hodoon oo ku beegan maalinkan maanta ayaan joogno. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa baaqiya idiin soo jeedinay si aad uga soo jawaabteen iyo sida tixgelinta leh eed aad iyo aad aad noo sharafiseen aad uga soo qayb gasheen xafladda ururada arrimaha bulshada iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashaba. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Intaa kadib ururka hodoon kolley inta badan dhallinyarta ka wada qabtaa inta uu ka jiro degmada Xariirad, inkastoo waxqabadkiisu aad u yar yahay, haddana waxaan leenahay ma liidano, waayo waxyaalo badan oon ka fulino degmada oo in badan dhabarka u ridano oo aniga keligay noogu kooban ayaa jira. Waxaan leenahay bulshadu aad iyo aad arrimaha bulshada ha uga shaqayso, ururada bulshada ee kalena waxaan ku boorinaynaa in loo wada guntado danta Xariirad iyo danta degmada, in wacana loo kala hadhin. Bulshadu waxay wax ku qabsataa waa wadajirka. Waxaa maalmahan inala joogay oo aan ku soo daray ari hadalkayga urur la dhallinyaro oo la yidhaahdo Sadio, waxa ay wadeen in ay deyrkan iskuulka dugsiga sare ay u kuurgalaan sidii loo deyrkaa loo xidhi lahaa. Qurbajoogta iminka u dhalatay degmada Xariirad, gaar ahaan iyo gobolka Sanalba, waa u tartamayaa siday wax u bixin lahaayeen deenkan wax loo xidhi lahaa. Innaga reer Xariirad ahaan in aan wax ku darsano ayaa inoo taladee. Kii xooggiisa wax ku darsanaya, kii jeebkiisa wax kaga daraya, kii moogtay fikirkiisa wax ka geysanaya, waa arrin weyn inoo tala weyn. Waxaan leeyahay anoo magaca ururka hodoon ku hadlaya, annagu waxa aan ugu deeqaynaa dugsiga sare deerkiisa la xidhayo $500 ayaan ugu deeqaynaa. Laga furay ee waxqabadkiisa u horeysay halkaa lagu xiray magaca Ugaasha ilaa maanta waa dhex joognaa, iyadoo sidaa dadka looga baahayaa inay wax ku taraanna waa nahay. Waxbana kuma naantarin weli saxaqiiqda. Iyaga waanu mahadnaqaynaa dhallinyar ahaanan caajisin dhibaatay ku soo martay adduunye haysan, garabgal haysan, dad waaweyni gargaarayn sidii ugu wada hawshaasi waad mahadinaynaa. Waas ilaahay ku garabgala baan leeyahay, waan ugu ducay. Intaa kadib dadku waxa weeyaan waa laba qaybood, waa arrinkeen iyo aqbalkeen baa la yidhaha dadka. Haddii labadaa la waayo waxba ma hagaagaan. Qofka arrinta keenay haddii la raaci waa arrintu socon mayso. Qofka arrinta keenay haddii la aqbali waayo arrintu socon mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Horta shucuurteeda maanta ma soo koobi karayo. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin, maadaama la isku yimiday dhallinyartii magaalada oo ay fahamsan yihiin hadafkaan u socono iyo waxaan iskugu yeedhaynaa inay tahay dan bulshada una bes oo dan meel kale ama qof kale u dalayn laa ilaahay, maadaama ayna fahmeen oo walaalahay soo wada banaabaxeen oo ay maanta la dhagaysanayaan wixii khaldan ay maxay hayday ka ahay ay ka joojin doonaan wixii fikrad ee wanaagsan ee magaalada ku talabagalayana inay nagu taageeraan iyo rajaynaynaa hadduu ilaahay dhaafo.
تهاك سكون ما أنت الحمد لله رب العالمين هرتا وحنا كسر وحنا كل حسقين دي أفر أول أفر أول أو قف واللي بحده في كيسة وقها الله يوم أو هدرا ما هو سكوا يوم الله يوم أو ما الله هو الصعدة برشمة الحريرة يدق مدن الله ولا دالي سوى حقوق بنادت كنا سوى كهر عمر كريم سيدنا محي هذا إنه بس ما ينا دم قرآن الله سبحانه إلى سكين فنسي الحمد لله رب العالمين مهم كوا إسفانك هدي اللي إسفهمه وحنا محماري أبى الله يعني حاجة أنا بكي كتومه ويقشط أي والدين تو يا أبياش وهو ياش دغيرتو دم ما صدق له هدي إسفهمان وحنا محماري يعني لكن حر مدة جرتا مدة هدي اللي سكدة يوم بارتر عمر الله مريكريم تعصى ما أنت وحنا بعلى صوبن دقيا بريك ما أنت مركب دبي الله بحر راح يوافيته كمدة أصلا أنا حر لاين كأ أنا كأ خالدم أو واحد خلدم كسرنا أو هندنا إيه شيء ولا أكثر كده حجرا ده نركتين هم بل يهدت هاي قف كل فرار يا ديري قليل. أنا كوا حنا في سامي كوا حوضنا محبوك شاكين أو ركاسي وحاي وحبك من جيراني ده كينا نيدا كدبيا وعيال كسر كريا ده نيرت دحلا ووين كعد ولي برت أنا كهم بل يوم مرمنا ووين ضنينا لهم بل يوم قف ولي حقبة كيس هم بل يهدي لنا وسيرة وين رصا نوشو وحبك مسوق لك النلبة يا مولاي مركا الحمد لله رب العالمين تحوق ما طلع صاري انا كنت ذا لادون وسكنت ريا وحويان دتك ديبت جوو صادم قريان ايو صادم قريان انك اينو صادم قريان قف ما انت هلك جوو يمي سو دغن يمي جرتو او ما ايغا خرب جوو او كتب عيال يمي جرتو وحو ريه دتك اينو طلعيا ديغي صديريا انك را هاينا اركو انك سرج لو حالا سيبنا ما لواي قف ولو خرب كنو وبخين كريا ما انت الرهان اسكدا ولياش اسكبدا نو ولي واحد وسركعو او سياس كدغنو لو وسركعو دتكاس وحنا كو سو قبليا لكن وحنا جيفا تليفون ما كو شقاين وح صور دغال ما نقريس نو ولي بو انا خبطكي سلا اركان دتكين نو ساي نو فرحان وحنا كون لي هرتا ان اورو كاي دتكاستا دتك ديبد جوغو دال غار هان بيش عيسان يا دارين يا قبر كسلل هم بالي قارة أنا هرت عندك شيء كريم يه متيسرنا يه بقول كي بقول كأو قدرنا طلبات ما تعرفوا بحقها هنا أشياء الشرف أشياء الشرف كان عدي لو قلت رجلي يا متيسطي إن شاء الله كم ما تسيرنا أبوي له هيدا أبو سلام عليك رب حيا سلام عليكم هم باليو فرك حجة يمر لواض وحنا سلام يا أنا هم باليو قدر يا حفلة دن إن قاشامن عيد أي كم قنين هو يد جوكتو مرحلة أي جوجان مجهو أي جوجان دل يرتف دمام وحال الله أكو سلام يا أورك هدول هم بليانة يا وحال الله وحنا أرك بس بسنة هم بلي تاب بدومه إيش أكيد أنا وأكو هلا يا أفكار أورك توكل أهنا بدومي يسا وح أنجع على هاي إن أنا دور شأن كشيعو وحال هذا فول اسمه قريس باش فولين اسمه قريس إسلام فيه ده فولان اسمه الله أركه ولكا وحول الله أورك هدول lama qarin karo ma oran karno wax tarkiisu u yar yahay rabadaankii dhaweyd ana u joogay oo ka hadlay wax tarkoogay wax qabatay qabteen waxaan oran la bulshada ray xariirad in urra far badan oo jiray way jireen laakiin ur waliba station buu leeyahay qaab uu shaqay u leeyahay meel shaqada uu ka bilaabo leeyahay ee waxaan oran karaa meel anagu aan haleelin bay haleeleen oo ay ka qabteen shaqadooda waana ku habaleynayaa taa tahigta waxaan oran lahaa in degmada xariirad waxa ka jira urur far badan shaqo far badan way qabtaan in mid bayna seegtay aan rabna insha Allah qorsheeda inaan ku jirno xalo u dambeysana qorsheeda aan ku jirnay in ururada jira gudoomiyasho in Allah dafti walidintana Allah dafti amiin wada jirka aan halka ku imnaa ururka inaan ka imaraa Allah ka dhigo amiin ilaahay khayrka inaga aqbalo amiin shirka Allah inaga maano amiin shaydaanka Allah inaga xiro amiin sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam وحا هلكن ليسوغي يمدي حفله دم بلادن ايه اوروركا اني كو فاد ليا اورورك مستقبل افيس كو هاد ليا حفله دن اورور دون او دغاي ان كا نغا كو دكاي هو تي خمت نهاي بان هلكن ليسوغي يمدي وانا كم هاد نقيا وحان ليهاي همبليو همبليو dhammaat xafladan iyo soo qayb galay isoo abaabshayna ururka wadoon aad ugu maqayn ururka wadoon dhorti
oor dhowrta magaalada xaalad ka jira ilaa sanad ilaa awdal horta meel walu gaadhan marka ilaa dibadda dhowrka hoodoon horta waxyaalo badan oo soo dhaweynta kale oon qaban karin ayay qabteen dhowrta oo wasiiradii waxaan inagu dee warba loo inoo xaafada lagu horta aad u maasiin ta kale horta ta kale maata laga hadlayo dhinaca iskuulka deerka iskuulka horta deerka iskuulka hadda anagu kadiisu maanu soo galnay laakiin markii horeba geedi dhir baan ku beeri jirnay dhirkiina waxaa naga joojiyay meeshu bilaadeer bay noqotay imkana deer hadii lagu xidhayo anagna wixii karaankeega laakiin ma goyn karno intaaban waxaan inaan maodhan karnay laakiin waan ku dari karaynaa maan odhanaynaa markii horena geeda waan kusii wanday de imkana deer hadiina loo sii xidhana waan kusii beeraynaa maan odhan lahay de markaa bulshada raaxa rabna waxaan anagu ka odhan lahaa dee dadkuna la shaqeeya ururka aan odhanin ta kale horta waxaan ka sii hadlaya dhakhtarka horta meesha dee iskuulka waa la dhisay baad leedihin laakiin dhakhtarka markii hore hala dhisaa yaa lagaan weynaa waa la dhisay faraad ka qaadeen qofka haduu bukoodo wax laga aaminsan inaa buurima la geeyo laakiin dhakhtarka looma soo jeesanayo horta san wax u qabsanaa lama le markaas wixii noo dhisan aan qabsano bulshada la iskuudoo mideobo oo dhakhtarkan sidan foornu noomae aan laga wada hadlo wixii loo baahan yahay wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wanabiyina maxamed ama bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kolley maanta waa madal kulmisay daayartii degmada xarada intoodii ugu badnayd waxaan ugu mahad celinayaa ugu horeyn ururka hodoon ee qabanqaabada iyo xafladdaba leh ururka hodoon degmada xarada intii ku soo biiray runtii waxyaabo taabagala oo dadku ay ku farxaan oo adeegyada bulshadaabu ka qabtay anagu ka maamula ahaan dugsiga hoose dhexe albaabka weyn aad aragteen cishadiina waan sheegayay waxaa hirgeliyey ururkan hodoon mar labaad baan uga mahad celinayaa dugsiga sare imika ay ballan qaadeenna maadaama maamulihii kala joogin iyadana waa soo dhaweynayaa waana uga mahad celinayaa ururka hodoon intaa haddaan hadnaqa ku soo dhaafo waxaa la yidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan reer xarrad baynu nahay innagaa la rabaa inaan wax qabsanno halka uu iftiinku ka baxayo iyo iftiinka loo doontaa ururo badan baa degmada ka jira oo runtii wax badan qabta mustaqbal ay ka mid tahay ururka dhallinyarada ee wadajir uu ka mid yahay tawakal oo iyaduna ka mid tahay oo haddeer warbaahinii sheegayay waxaasoo dhan haddaan hal meel isugu nimaadno waxaan hubaa inaan horumar ballaaranna sii samayn karno shalay baan ka sheekaynayay maxamed siyaad barre markii la ridayay ururkii snm gaar buu dagaalamayay ss d f urur loodhan jiray oo cabdilaahi yuusuf hogaaminayna gooni buu dagaalamayay caydiid korneelkii iyo qaar kale oo kismaayiya meelahayna gaarba u dagaalamayay intaa oo dhani wuxuu hadafkoodu ahaa inay maxamed siyaad barre ridaan laakiin midba mid lama haysan midba iskiibuu dagaalamayay waxay kaliftay in 88-kii 89-kii 90-kii ilaa 19-kii uu burbur badan dalkii gaadho laakiin waxaa la yidhaha haddii intaasi ay isku tegi lahaayeen maxamed siyaad barre iyo dowladdiisii hal maalin bay kaga takhalusi lahayeen marka innaguna intaan gooni goonida u kala soconno intaasoo ururba waxay u socdaan uun inay xarrada horumarkeeda wax laga qabto marka aan meel qurhaatay isugu wada imanno oo aan horumarkeenna midayno intaasi waa tala soo jeedin tii muxuu ahaa iminka u dhega weyne hadal qaadayay garanwaaga runtii xildhibaanka haddii ada yarle axmed yaasiin iyo rudwaan iyo abraaro fikirka lahaa sucuudigana kayda fadhiya allah gabsaa siiyo dhallinyaro badan saaka wallahi sagaalkiibay saaka guraac doonanayeen waxay intaasoo kaleheen oo isku xilqaameen inay garanwaagaa wax ka qabtaan iminka markaan fikirkii isku geynay baalkii innaga uu intii aan goyn karayna u dhaafay geed weyn buu noqday haddeed markaa waxaan u dirnay niman ka shaqeeya markaa innaga waxaa laynaga rabaa fankii ay nimankaas isku shaqeyn lahaayeen dhaqaalahana waan bilownay axmed yaasiin iyo abraar baana ka ah gundhig qof kastoo wax ku soo darsanaya saacaddaa laga bilaabo uu bannaan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi
عبد الله محمد عبد الله حرم يوس حريرات